هيلابن إن سبسكرايب تري هذا سياها كان أول حريرنا دعويني والسوس أنا قدونا عيار وين شاميوليجو 43 والجوكا الجرا إلا خميس حتى والعيار يروب ليجلي خميس لا وريج سمعنا 43 شاميوليجو داون إسا دعويني هيار جاي مركات مقصو كديو كودا عن كودا أرستان تسحنون بدنا هيار يا أرجيت كاسا مركي سانو سكوت درسون ما كوبا ديسان سكوت درسون تو يا دعوينا هو كوب المعنى هو من لو دواكرو شاميوليجو هو كوب كل وجود جعلي ويان يا إنك استوسنت كان أوده وكوحو يسكمي ديهن أنشلوتي قال وعيري ريال ريال شيدي هرمان إسكت الدلج رتي سنة كان كله يوحوا ولو ذا سمي يروي شاميليو سنة كهرب معناه يجا أوده بدنا ويري هدا سنة كان سنة كسدع بي قادين لكن وقت على سنة كان مركة شاميليو هابين ثلاثة كلن شو بجرة هابين أربعة كلن خلاص شو بجرة خميس لينا وجلس يو أرسنال يوحى يميلنا يو أيون خميس عياري دوران مرك خميس الوجي ما لسان الوجو كورة عليكم معناه والو وا بلوكيت على قديم معناه شبك وحوا أربعة ثلاثة معناه جمليق وا خميس لي يروب لي وا معناه أبين هذا كلام مركي لقص يحنا يمجال هذا وكلام يعني أي ملا أرديان أركان رموت كي أوي أي جلس يا عبادة جرته ما هو أرسنال ما هي إسي ميلان واي هبين خميس لي ملاك الأردن شق مربان خميس لي وكواس معناه أبين هذا دتك ما تقع أنا مرك لقدر عدي سنة يو لقص شو كان سيدونا ينا يو ولقص سر العدي سنة يا ملا رموت الأردن آه كواس هو قميص ليدو أربعة إنتر برشلونة كولن إمام مدن إنك استوقاب كم قيهاي هذا هو عمد كتور لا شكي إيكاردي وحي سيري برشلونة مورو إيكاردي ما تغانان مورو إيكاردي برشلونة الله سعي يارك ور مورو إيكاردي أو إسبوعان كولن كي ميلان إي إنتر كالقوي إي ميلان أقوش بي ساعد حون قول كخدر لي إيكاردي يا نيني ناك هدن بيس والله ملع ليكرو نيني ناك أي ودا مجو جيكر تدبع إيكاردي حاس كي ساكر وجوكته يا حاله حل دبوا ميلان جول كده لي مركز وفسا والله في هذا كرونك يا ورد نينا ينا كذا بيسو لباتني زدت حقوق لهم يعني وكح حقوق يعني مركز إيكاردي جاس هدي خوفتي ساكر الله صار صاروا بارشا والقوي يا با إيكاردي حبدي سهدا هو غبو هم يسكس حقوق فورفايد بحب كسر قاته أما متى غانا باور هم مسافة استبع أيادو متى غانا هدي كر صافوشو Barcelona waa lagu yaaba Messi gaadina ma wadatid Argentina Argentina kal ku day ahaan lahayd iyaga ishaamayay hadda Argentina kan Icardi markuu kooxda Inter joogo waa Qatar laga yaabo markuu Inter intuu in Argentina joogina cunumad lahayn marka ninkaas ad u jeedi Icardi gabadhii saad uu qabo waana wakiilkiisa waa ninkan nin la yiraado Maxi Lopez bay saaxib ahaayeen gurigiisa tagi jiray xabadii oo faafad ku soo qaatiba macal ilmeed xataa soo waatay illa hadda waa lagu eedeeyaa ninka kan inuu yahay Messi xataa ma jecla wiilka kan Icardi ma jecla wuxuu isleeyahay kan أنت روسيو كاد دفع يهدي كل أسلية كان ملا سودا ويست أسلية معناه هذا ما قطعين لوبيس الأوريجيني صاحب هاي ماكس لوبيس با صاحب هاي نيك هاي مركز صاحب كي جروس وتك تجاي جوان هاد وسوا هاي استو نو غابو نيك هاي يا غابي يم على عنك بودا شيل بينه وعيا ساق سوات معناه وأنا سوابت إنه ما ردونه جعلان إيكاردي ميسينا ونو جعلان إيكاردي معايا لما يسمحوا بسلية هاي أركان سد هذه عنك جبرتي وكل بحيا با على أي حال نينك اللي رادو إيكاردي أيانا كوري ماندونا كوحدك وبدأ عقد برشلون إيكاردي وحو صومري حرادة طوبر كبرشلون بو صومري وليبا دائر كبرشلون أيو كصومي دها ولي وحو أهاجيل كسو طوبرتي من لمسي أيو كمي دها يو ما دارك تأسيقو قولور نرقلنا إيكاردي وياريس أولان برسال واتسان لو برسال وذي جري مركة أربعو كولان كاشوكا جرى تلاذنا واحد جرى كولان كولان شوبا رونالدو أيا كوري مانا يكوحدي سيوري مانشستر يونايتد وانا عيار إيانو أهد وادك marka labada habeen ee soo aadan Champions League ciyaaro culus ayaa dhici doona Ronaldo ayaa kooxdiisa Manchester City iman doono hadaba habeenka soo aadan Champions League waxa ciyaari doona Bayern Munich ciyaartii ugu soo horeysa oo hadda ma taqaan Munich Athens bay la ciyaareysa iyadoo waxay soo gali doonta todobaad fiidnimo iyo shay ka todoqay soo gali doonta ayaa kasi Benfica iyo 12 ka habeen bay soo gali doonaan Honorvin iyo Lyon bay soo gali doona 12 ka habeenimo Manchester City iyo Shakhtar Donetsk bay ciyaari doona Sheikh Mansour ma la wadbo gool ku soo dhib badan ku soo adkaaday xirta Sheikh waxay la ciyaari doonaa marka Shakhtar habeenka talaadada 12 habeenin bay inuu ciyaari doonaan ciyaarta ugu adag sidoo kale waxa inuu ay tahay Real Madrid iyo Victor Blesen baa ciyaari doona Real Madrid waxay ku soo wareertay oo kasoo badiyay ilmaha yar ee Levanta hada tababaraha Real Madrid ma la fadhiiba tababaraha Real Madrid waa la ciirin raba yaanba kulanka la gaari wayan yaanba la ciirin hadda Santiago Solari oo ninkii hore Madrid u ciyaari jiray ayaa laga yaabaa in tababar laga dhigo codayn ay qaadeen taageerayaasha Real Madrid waxay dalbadeen ninka El Clasico aanba lagu gaarin war waxay yiraahdeen kan El Clasico hal la raacdeeyo ayay dalbadeen tababaraha laba tuugo waa tababare markii hore asu ahaan jiray gool haye idinka gool haye tababar ka dhigateen u dulqaata
waa nin ay ku soo food leedahay Victor Blaisen ee kaad u dhiganaya Benzema iyo Bale oo Victor Blaisen shimi xog badnaatay ma Blaisen baa yar mid wax u dhiganaya maan la wad markaa laga badinayo 11 ka badinaysay Bale keeda laga soo kiciyay Benzema keeda laga soo kiciyay macnaha Blaisen ma Barcelona wado macnaha Blaisen ma idinku Barcelona wado oo idinku Manchester wado oo idinku Sevilla wado oo idinku Atletico Madrid wado macquul maahan marka nin la burr waa la yaqaan asa is khalda macnaha meel loo soo marmara marka Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Blaisen hadii lagu darana daas kisu isku dhufsanaya waa baxaya ninka leerado laba toogo hatta kala iska lama sugayo ayana waa 10 ka habeenimo waa kan ninkan shaqo marabyo ninkan aad u jeeda shaqo marabyo ninkan ha marka laba toogo waa kaayo in la ciiriyo u badan tahay marka aad u shaqeyso marka Real waxay la ciyaari doontaa Blaisen 10 ka habeenimo habeenka talaadada wayaan Roma iyo Moscow ayaa u ciyaari doona 10 ka habeenimo habeenka talaadada sidoo kale ciyaarta ugu adag waxa weeyaan Manchester United iyo Juventus baa ciyaari doona 10 ka habeenimo habeen dambe waa loo yaaba wallahi ciyaar baa jiri doonta iyo habeenka ugu soo dhagweyn habeen dambe weeyaan talaado marka Juventus iyo waxa ugu weyn iyo Manchester United baa ugu weyn Ronaldo ayaa ku soo noqonaya marka garoonkiisii hore ku soo noqonaya ee Old Trafford ku soo noqonaya asagu goolki ugu horeeyay jamli guuraadinaya maxay la bariyaan waa ganaxnaayo halka ciyaar baa roosa qaatay kulan kale waa ganax buu ku seegay odagu hadda marka waa ciyaari doona odagu waa ciyaari doonaayo Juventus iyo kuwa kan taariikh weyn baa u dhaxeysa intan Juventus iyo taariikhda Manchester u dhaxeysaan eegin horta Mourinho iyo Cristiano Ronaldo aan ku sheego Ronaldo wuu ku dhiban yahay inuu iska celiyo kooxaha Mourinho wato waxa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo 13 jeer uu ka hor yimaaday kooxaha uu wato Jose Mourinho hal gool misuu ka dhaliyay armuriya dhib badnaa ya Ronaldo waa lagu adkeeyay mar walba 13 jeer buu ka hor yimaaday ninka la yiraahdo Jose Mourinho 13 jeer ayuu ka hor yimaaday hal gool misuu ka dhaliyay waxaan loo cunaamadi karin marka odagu waa lagu dhagaa asaga marka Ronaldo ayaana micni weyn u tahay kulanka 2009kii ayaa ugu dambeeyay ayuu ka tagay Old Trafford oo ku soo noqonaya laakiin rikoor xun ayuu Mourinho ka haystaa Mourinho Ronaldo ayaana waxyaabo badan isla soo maray waqtigii Madrid ay wada joogeen oo waliba Ronaldo wuxuu la ciyaaray ugu fiicnaa ku soo qaatay Mourinho kadib marka Ronaldo xil ciyaareedkii Real Madrid Mourinho joogay uu dhalay Ronaldo 6 gool waxa ciyaareedka ugu fiicnaa Ronaldo ahaa 6 gool buu ciyaareedkaas loo qotay kuwa loo qotay labada yahay laakiin sidoo kale Jose Mourinho Ronaldo ayaa hore ugu soo xifiltamay kooxaha kale oo kala duwan waxana jira rikoor aad u liita oo Ronaldo ku leeyahay kooxaha Jose Mourinho oo ku yimid waxana la isweydiinayaa haduu ka bixi doono in kaartan hadda haysata ee kooxaha Mourinho ka haysta Ronaldo ayaa hal gool oo kaliya ka soo dhaliyay kooxii Jose Mourinho ee FC Porto iyo Chelsea kadib markuu 14 kulan uu ka hor yimaaday waxana sidoo kale uu aad u yar guulaha kooxii Ronaldo ay ka soo gaareen kooxaha Mourinho uu hogaamiyo ya iskama celin karaan Ronaldo kooxu uu la jiro iskama celin karaan xataa kooxaha Mourinho uu wato iskama celin karaan marka aan aragna marka ninka la yiraahdo Ronaldo hadii uu ka dhalin doono ninka la yiraahdo Mourinho 14 kulan uu ka hor yimaado kooxaha Mourinho Ronaldo kaliya meel uu hal gool la maraya hal gool bisu uu ka dhaliyay ninka la yiraahdo Jose Mourinho kooxiisa ya marka odayga Cristiano waan arki doonaayo Ronaldo ayaana guushiisa ugu horeysay Mourinho ka helay November 2005 markaas Somaliland ay ku soo gabagabeysay 4 kulan oo guuldar la'aan ahaa oo Chelsea ay ku soo jirtay ya 4 kulan oo guuldar la'aan oo Chelsea ku jirtay ayuu Ronaldo bariga la jibay Ronaldo ayaana u baahday muddo 4 sanadood oo ay Jose Mourinho soo wada jageen Premier League inuu guushiisa labaad ka gaaro waxaana ahayd Maarso 2009kii markii Mourinho ay guuldaro baday Chelsea waxa Ronaldo ugu dambeyntii awooday inuu goolkiisa ugu horeeyay ka dhaliyo koox Mourinho hogamiyo ya Ronaldo ayayna 13 kulan ku qaadatay inuu hal gool ka dhaliyo kooxii Jose Mourinho ee Chelsea iyo Porto laakiin waxa waa goolka kaliya Ronaldo ka dhaliyay dhamaan 14 kulan ee Jose Mourinho ku yimid kubadda cagta waa inkaar weyn oo uu rajaynayay inuu soo gabagabeyn doono kulanka Old Trafford kulankii ugu dambeeyay Jose Mourinho Ronaldo iska hor yimaadaan waxa uu ahaa finalka UEFA Super Cup 2007 Manchester iyo Real Madrid Manchester ayaa laga badiyay laba hal looga badiyay Ronaldo wuxuu ciyaar soo galay iyadoo kaliya 7 daqiiqo ay ka harsan tahay marka Ronaldo in kaar weyn ayaa ka haysta Jose Mourinho marka Ronaldo ma loo imaamadi karo ma loo imaamadi karaa lagu leeyahay odaga Ronaldo hadii marka uu inkaarta soo afjari karo 14 kulan hal gool bisu ka dhaliyay ya marka odagu waa ku jaxsan tahay oo ninka yiraahdo Mourinho dhibaya odaga Mourinho ayaa dhibaya marka Mourinho iyo Ronaldo marka rikoor ka dhaxeeya Ronaldo Old Trafford ku soo noqonaa marka in uu garoonkiisii hore soo dhaweyn karo waa macquul odaguna goolka ugu horeeyay jamligu raadinaya asagoo ayaa odagu jamligu u jecel yahay Ronaldo ilaa amarkii marka loo fiiriyo walaal Smalling iyo maxaa la yiraahdaa Valencia iyo oo digaayo asagu Spain uu goolka ka soo dhaliyay habeenkii koobka adduunka kaga dhaliyay ah Brazilian shab arku gamu iska noqday digaay xataa Ronaldo burhaanta ka qaadaba isla Ronaldo hadda ka hor imaanaya digaay ayaaba digaay burhaanta ka qaaday tan iyo habeenkii Ronaldo uu ninka digaay waalay ilaa hadda digaay waa galab dadka xataa waqtiga gool laga dhaliyay marka Ronaldo wuu ku dhiban yahay kooxaha Jose Mourinho
يا سدح يتبان كلان أيو هل جول بس كده لي هل جول أو قروك كده لي مركز سؤال بس شو حيونا قد دون تا مورين وقص على إنه ركور كسكتش بيو وحنا وقص على أول ترافود إنه سؤال وين كهلا هدي وقول كده لي ملان السيدان بوريه دونا هدا كور وين تقول كده لي وسيدان يري أرم حسن ولا يروح من نقد لسي ريال مدريد بنا شملوك سو بعدي فرجوسن يو حال ربي موري يو حال ربي مانشستر بوال ربي ريال بنا سو بعدي هذا عيار توين إيه هبين كتلاعدو مركب هو مانشستر يونايتد إياه كحده كبد عقدة يوفنتوس وحلا ليه يحي لبعضن كحد مدرير أيه كوسو جالن جرت تمايان أما جالن جك دير كوسو جالن جالن جدير بيكوسو جالن كوتر تمين عياره كان يشاميليوكو يا لبعضن كحد أيه مركي يسقو وردن بيسيو حي سكوري معدن عياره يشاميليوكو لبعضي كون يا لبعضي أيه لوكس دحدي يهدو مركب سو مانشستر لبعضي عيار يعني جروب إنه كولمان labo kulan labadii ugu dambeeyay lagu saddexdi labadii kulan group-ku Manchester baad kaatay mar laba hal oo ay garoonkooda Old Trafford ku adkaadeen Turin baa la tagay Juventus saddex hal lagu soo dhuftey ever ya xilligaas Juventus laakiin waxay weeyd xilli taariikhiga garoonka Manchester ee Old Trafford bayna ku ciyaareen finalka Champions League ku ciyaareen inkastoo Juventus laga qaaday koobka Milan ay qaaday marka labadan kooxood inay group-ku ku kulmaan waxa ugu dambeeyay marka labadii kun iyo labadii iyo saddexdi labada kulanba group-yada Juventus lagu garaacay lagu garaacay marka Milan ayo Juve ayaa sanadkan Champions League u ciyaaray inkastoo Old Trafford aan u heelin Juve laga qaaday koobku. Ya marka labadan kooxood saddexdi ciyaarood u dambeeyay United ayaana badinaysa hadda saddexdi ciyaarood u dambeeyay labadan kooxood ciyaareen. Ya iyaga badinayo waa qayb ka ah finalkii lugti labaad ee Champions League sanadkii 1988 ayaa qayb ka ahaa. Wali waxa xigay guulo xiga ay guulo kale u xigay Manchester ay kuwa kan ka gaareen marka Rio Devils ayaa u baahan guushan maxay yelee Valencia soo celis markii u dambeeyay waliba labadan kooxood ee Juve iyo Manchester waa laba koox oo taariikhda soo wada kulmi jiray Champions League waliba hore waxay u soo ciyaareen 1996 ilaa 2003 inta u dhaxeysa waa 96 ilaa 2003 inta u dhaxeysa waxay ciyaareen 8 jeer ay kulmeen 8da jeer ay kulmeen Juventus ayaa wada badinaysa marka saddexdi ciyaarood ugu horeeyay laakiin Juventus waxay ka dambeeyay 4 kulan u dambeeyay ya Juventus waa la garaacay marka 96 ilaa 2003 markay 8 ciyaarood kulmeen Juventus waxay adkaatay marka 3 kamid 4 ciyaarood ay Juventus ay la ciyaareen Juventus baa adkaatay 3 4 kamid 3 ciyaarood ee Manchester la ciyaartay halna waa laga badiyay inaan kala yiraado Manchester baa adkaatay laakiin 4 ciyaar oo dambeeyay Manchester Juve ay ciyaareen Juventus waxa laga badiyay 3 jeer oo kamid halna barajaal la galay marka Manchester wuxuu fiicnaan jirtay Juventus wuxuu fiicnaan jirtay kulmadii hore Manchester la ciyaari jirtay marka labadan kooxood muddo dheer bay soo ciyaari jireen marka ayaantan dambe Manchester ayaa ka awood badan Juventus afarti kulan ugu dambeeyay saddex waa la garaacay halna baraja la galay nimanka marka nimanka la yiraado Juventus ayaana ka soo qayb galka Champions League sanadkan uu noqonaya markoodii 19aad ee taariikhda ka soo qayb galayaan halka Manchester uyan u yahay markoodii sanadkan 22aad ee Champions League soo qayb galayaan 22 jeer Champions League soo qayb galeen kali waxa Champions League ka soo qayb galitaanka badan kooxaha kubada cagta ee FC Porto iyo Real Madrid iyo Barcelona baa kaga badan marka ciyaar weyn baa jiri doonto meesha tano aan arki doono habeenka kan ee talaadada Juve ayaana waxa la leeyahay rekord fiican bay ka haystaan kooxaha Premier League markay la ciyaarayaan Juventus waxa la leeyahay 8 ciyaar u dambeeyay ay kooxaha Premier League la ciyaareen 4 Juventus baa adkaatay 4 baraja la galay marka Juventus waa qatar kulmada Ingiriiska ee kooxaha Ingiriiska markay la ciyaareeyso Juventus waa unbeaten inta waxa dheer Juventus horta nasiib daray ku qabtaan koobkan dhagweynaha laakiin sanadkan ma jiro sanad ay Juventus ka awood badan tahay sanadihii hore sanadkan waa sanadkii ugu fiicnaa Juventus ee loo soo dalin karo koobka dhagweynaha Champions League waa sanad aad lagu ishaarayo maxay yelee ayaga horta koobka nasiib daray ku leeyeen marka ugu fiicnaayeen hata mar dhawid Pogba iyo Vidal iyo Pirlo iyo waa fiicnaayeen laakiin balaayidi Barcelona loo dhiibay dhagaha lagu soo dhuftay bicda hadda laakiin sanadkan ishaar fiican ay leedahay Juventus haddaysan number 1 weyn waa kooxda labaad ugu adag Champions League qaaday sanadkan haddaysan laba weyn saddex ugu sareysa kamid Champions League qaadi kara saadal fiican bay istaan laakiin Juventus nasiib ma laha koobkan wuxuu ku guuleysteen 1985 wuxuu ku guuleysteen 96 laakiin Juventus wuxuu intaas ka dambeeyay 9 jeer oo ay finalka Champions League yimaadeen waxa laga qaaday 7 jeer oo ay ku jirto 5 final u dambeeyay nasiib ma laha kuwan 5 final u dambeeyay Champions League ciyaare waa laga qaaday ajusto kali labadaas jeer bay qaadeen 85 iyo 96 laakiin wixii ka dambeeyay Juventus 9 final oo ay gabi ahaan ciyaareen 7 kamid waa laga qaaday marka guul daro badan bay qabaan waliba 5 final u dambeeyay laba Spain ka qaaday hal Milan dhagta ku dhufatay saas u raac illa kooxdi Jarmalka ahayd illa iyo Madrid marka loo halka ay ugu qaadeen marka Juventus nasiib darro ku dhacday marka Juve iyo Real Madrid aan raadeey Manchester United waa ciyaarta ugu adag ee habeenka talaada
habeenka arbacada marka waxa aynu jiri doona ciyaaro kale oo xiiso badan oo Champions League baa jiri doona kulanka ugu adag ee meeshan ka soo qaban doona waa kan u dhaxeeya Barshi iyo maxaa la raadayo niman kale raado Inter Milan Icardi ayaana ka hor iman doona Barcelona oo uu kooxdi yaraanta uu ku soo waxbartay ama uu ku soo tababarkooda ka soo qayb qaadan jiray asagoo gool badan u dhalinay waa la arkay Mauro Icardi waa ninkii toddobaadka Inter Milan goosh guush u dhaliyay Milan ka dhaliyo markii Icardi waa nin qatar badan kaanu waa lagu ciyaari doona Barcelona Messi aan bay tahayo kolay waa la iska dambeeyleen doona iyo Coutinho iyo Suarez ba kolay waan arki doonaayo marka Barcelona habeenka arbacadii ciyaari doonaana waa kulan kale adag isbuucaan habeenka arbaco 10 ka habeen bay ciyaari doonaan Barcelona Inter kaamna waa lagu ciyaaraya sidoo kale waxa jiri doona Eindhoven iyo Tottenham bay inu ciyaari doona todoba fiidnimo habeenkaas iyo shay ka daqiiqo sidoo kale habeenka waxa ciyaari doona Club Brugge iyo Monaco iyo waxa ciyaari doona todoba fiidnimo iyo shay ka daqiiqo halka Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid ay ciyaari doonaan habeenka arbacada 10 ka habeenimo sidoo kale ciyaaro kale baa jira habeenka arbacada waxa kamid Liverpool waxay la ciyaareysa kooxda yar ee Sveda waxay la ciyaari doonaan 10 ka habeenimo halka Paris Germany iyo Napoli ay ciyaari doonaan 10 ka habeenimo waa ciyaar kale oo muhiim ah marka Manchester iyo Schalke ila Moscow iyo Porto inta waxay ahaayeen ciyaarihii la ciyaaray ama la ciyaari doona Champions League isbuucaan arki doona wax ka soo bixdo laakiin laba kulan ayaa wax weyn ah Juve iyo Manchester Ronaldo ayaan fiirineyna soo dhaweyntiisa magaalada Manchester uu ka heli doono ee inuu iska soo afjari doono in kaarta isaga Mourinho ka haystay kooxaha Mourinho gool kama dhaliyay waligiis hal gool uu ka dhaliyay min kooxii Chelsea iyo Porto ku horimaaday marka kooxaha Mourinho Ronaldo uu ku dhiban yahay hal bis uu ka dhaliyay 13 ciyaarood mara dhacwa marada cishani Ronaldo taada ku haystay Bariano gabadhii xaalkeeda ku haysta marka taas waa taa kulan kale aan arkayna waa kan u dhaxeeya Barcelona iyo Inter mid ka wadan fiirin waxay tahay Inter ayaantan waa kacsantahay laakiin Inter nasiib darro ayuu ku dhacday laba ciyaartoy baa ka dhaacmay Nigolan waa dhaacmay oo ma ciyaari doono kulanka ayuu sidee warar ku badan yahay Nigolan ma ciyaari doono sidoo kale waxaa maqnaan karaya Brozovic iyo Perisic oo ah laba nin oo iyana ah nimankan u dhashay ee Croatia iyana inay maqnaadaan baa laga yaabaa marka Messi la aan haday Barcelona inay wax keenin karto waa la arkayaa kooxda iska jir Barcelona Inter waa qatare Icardi markuu arkay xabadiisa kor ka fiiriyo waa kulanka dhan uu kansalaya iska jiray Icardi nin ina ka dambeeyso nin ayna kor u fuusho wallahi aanan wax laga qaban karin Suarez jacayl ma hayo haday 20 jeer kor soo fuushista qoftiisa gool ma dhalan yahay xitaa baryahan inuu iska taaga galab galab uu caluuko noqdayo yaa waa iska caluuko laakiin Icardi xabadiis day kor ka kaarto inteer wariya gacalka cimamada igu soo tuur oo kayb u leey waan dhalinaya iska jira marka Icardi odagii ma haystaan odagu marka haystaa waa lidin baqa haduu caaw odagii joogi lahaa laga yaabo xitaa in dhihi lahayn oo Inter waa loo yaabaa laakiin odagu hadaan u joogin Barca waa loo yaabaa Inter baan loo yaabin oo Barca baa loo yaabayo marka waa arki doona wixii meesha ka soo Barca waa laga yaabaa inuu xitaa kulanka ka salaan habeen qamisleyduna waxa jiri doona laba ciyaarood oo iska kooxii dhiman kale raado Arsenal iyo Agor Arsenal Arsenal habeenka qamisle waa qamisley waxay la ciyaari doonta kooxda Sporting CV bay la ciyaari doonta hal saac iyo shaqada daqiiqo waa yaani todoba fiidnimo shaqada daqiiqo waa waqti iska fudud ba macnaha Europe League afar saac ma la si daawo karo yaani 10 ka bin ma la daawo karo waa iska Europe League aba yaba yeelayaa ya laakiin Arsenal dadkoodu waa jecel yihiin kooxdu iska daawanaya marka Arsenal Sporting waxay ciyaari doonaan todoba fiidnimo shaqada daqiiqo sidoo kale waxa ay ino jiraa wariya Milan Milan waa tar yar Betis bay la ciyaari doonta todoba fiidnimo shaqada daqiiqo ay ciyaarta soo gali doonta waa Soomaaliya saacadan ya sidoo kale awo Chelsea nimanka todobaadkan xilliga xun fagtay ee Manchester ka xanaajiyay waa armay nimanka Manchester ka xanaajiyay wariya Chelsea idinka alla muri hazad baan dhaawacmayaa ha hazad Manchester ay sijugta ugu haysay ee jugta ugu haysay shaki ku jiraa inuu ciyaari karo Europa League adagoo jugta laga gali muri yes waad maasan tii wiiri muri ciyaartoogii soo ciiri waad iga joojisan wiilka hazad la dhahay wiiri iyo kan leeyahay Jorginho waad ka maasan tii wiiri aad baad u maasan tii har muriya waa dibloo wasaga Chelsea waxa la ciyaari doonaa Paris Saint-Germain waa 10 ka habeenimo habeenka qamista inta waa Champions League imin qamisleedii iyo Europa League